بسم الله الرحمن الرحيم كلن توعنا وناكسن داوديال هلكن وامريكت ورركان اذا كوغو سو غودبن عربسين يوسو حد كوسو دواتان قضبدا او غدور كورونا وررركان دين هنانا وخا كميدا dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland xukuumadda Soomaaliya oo lacag fara badan ugu deeqday wax ka qabashada fatahaadda wabiga Shabeelow ka geystay degmada Afgooye iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose taliska ciidanka Africom ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay duqeyn ay ku dileen xubno ka tirsan Daacish oo ay ka fuliyeen gobolka Bari sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan dowladda Uganda waxa ay shaacisay in diyaarado ay ugu talagaleen in ay qayb ka noqdaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ee lagu dagaalamayo Al-Shabaab ay ku wareejin doonaan dowladda Soomaaliya intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door koroon ee wararka Arabsiin iyo sanadin heena goor dhow diyaar garowayay iyagoo inta ka faafasan waan idin baqadno marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka aadno saartaan waad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararka warbixinada muqaalada sida joogtadeen halkaan ugu soo baahino saaxiibada qiimaha badan aragtidina qaybta hoose commentiga ayaad ka soo aragti dhiban doontaan markana aynu ku bilaawno qadaraadeeka bulshada ogtahay macmiil adigada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan geyiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay hagaa kulan haboon saaxiibyal soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno dowladda Jabuuti ayaa war cusub ka soo saartay wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dib u dhac ku yimid wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee lagu balansanaa inay dib uga furmaan dalkaasi kuwaas u dhaxeen lahaa gudiyada farsamada ee labada dhinac ay magacowdeen wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay dib u furmayaan wada hadalladaasi walow uusan si cad u sheegin xilliga ay dib u furmayaan maadaama dhinaca Muqdisho ay ka muuqato cagajiid fara badan halka xukuumadda Hargeysa ay muujinayso inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirkaasi wasiirka ayaa waxa uu madaxda labada dhinac uu ku booriyay in gabi ahaanba laga gudbo caqabadaha hakadka gelinaya geedi socodka wada hadalladaasi isagoona xusay in dowladda Jabuuti ay ku hawlan tahay dib u furista wada hadalladaasi sidoo kale waxa uu wasiirku u soo jeediyay in labada dhinac ay muujiyaan samir badan si loo helo wada hadallo guuleysta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa wasiirka ayaa arintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uuna ku yiri dib u bilaabashada wada hadallada heerka gudiyada farsamada ah ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Djibouti waxay diyaarinaysaa saaxadda wada hadallada guuleysta waxa kale oo uu yiri qoraalka uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray wasiirka waxa muhiim ah in samir la yeesho lana taxadaro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi kara geedi socodka ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti wada hadallada xukuumadda Muqdisho iyo Hargeysa ee wajiga labaad oo uu dib uga furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa waqtiga lagu ballamay dib uga dhacay weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiga News xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lacag fara badan waxa ay ugu deeqday wax ka qabashada fatahaadda wabiga Shabeelow ka geystay degmada Afgooye iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ku sugan yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyr waxa uu kulan degdeg ah uu kula qaatay halkaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Qeyr ayaa xubnahan kala hadlay sidii gurmad degdeg ah loogu sameyn lahaa dadka ku barakacay fatahaadda wabiga Shabeelow ka geystay degmada Afgooye iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose Ra'iisul Wasaare Qeyr ayaa amray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle in uu qasnada dowladda uu ka bixiyo lacag cadadeedu ay gaarayso $500,000 oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadda wabiga Shabeelow uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose wasiirka ayaa la faray in lacagtaasi uu ku wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed si ay uga howlgalaan u gurmashada dadka ay dhibaatadu ay soo gaartay
وزير كمالية حكومة الصومالية عبد الرحمن دعالة بيلي وكلان كمركي وصائل لادي ورباهين تلاها اللي أيانا فافاهين كبحيار انتن. بسم الله الرحمن الرحيم وحنك صباحنا شركي مدحوينها كونفور قلبيت يرئيس الوزارها ورنتي اي كوو دهد ليين عرنتا دوفان هذا يو فاتح هذا كود عاي أفكوي تاسو لباته وين كانتي الرئيس الوزارة وحكم موجي عرنتاين وادي هذا وحمي جاي وحنا كوبالان قاضي شنبغلوكون أو دولار إن لوغو ديقو داد كميش الدقين لباته دسو قادي يا حتى فاتح هذا سيدي وحلوغا قبل لها أيو أيو كوباقي waxaan isku dayaynaa arintaasi inay degdeg u soo gasho degdeg loo sameeyo waxa kale oo aan ka baraynaa daadadkaas inay khafiifaan meesha waxa ku jirto kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahadaha webiga sida uu soo fataayo laga hortago oo agagaarkiisa la xiro oo la hagaajiyo baa lagu talagalay laakiin maanta waxa aan aad iyo aad waxu nahay dhibaatooyinka dadka soo gaaray ee deegaanada soo gaaray ee dhismayaasha soo gaaray dhismayaal badan baa burburay baa la yiri marka reesir wasaaruhu shan boqol buu kuwa la qaaday sidaan idhi insha allah ilaa berito waan dhammayn doonaa waanan hirgelin doonaa إلى بريتو وي قاعد يدون تمشي لوقا بانا السلام عليكم ورحمة الله إن عيسى مدحوينها مامل كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت قران أيا دولة الصومالية كجمع هد عليي لعقتن أي قد يقضي وحاء ونقوب باقي برشة قيبة هذا كلا دوبان إن يسكو قرمدان أرنت فتهاد وبيج الشباب له دقمة أفقوية يو إريد كلنا وسامين بدن كل شيء runtii meeshaas waxa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyay ilaa iyo 6800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda maana marka dadka Soomaaliyeed dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kasto Soomaali ah oo waxaysto inuu walaalihiisa u gurmado dadka reer Afgooye loo gurmado dawladda federaalka waxaan uga mahadcelinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye lacagtii 5,500 ahayd oo ay ku deeqeen dawladda federaalka iyo wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dawladda oo dhan waa uga mahadcelinaynaa waxaan kaloo rabnaa hadii Ilaahay ilaaho hay'adaha caalamiga ah iyo dawlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la'aanta ah cunno la'aanta ah meelay istaagaan la markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan u soo noqonin fatahaada ayaan codsanaynaa annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaankaana iyo shabeellada hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday waxaan u taaganahay oo waxaan haynoo dhan iyo xoogaanaga iyo taladaanada iyo aqligaanaga aan isugu geyn doonaa dowlad iyo shacabo in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmanno u istaagno marka sidaas darteeda cid kasta oo gacan ka geysan karto waxaan rabnaa dadkaas ilaa iyo 7,000 oo qoys gaarayo 6,800 oo qoys oo laga yaabo inay meelo kale sii saameysay sii gaarto xogta aan hadda helayno ugu dambeysay waxaa la ii sheegay inay biyo kale ay kusoo dhow yihiin walaweyn ayadana ay walaweynna saameyn ay ku yeelan doonaan marka guddiga fatahaadaha aan u saarnay ee Koonfur Galbeed oo wasiirada iyo maamulada gobolada ay ku jiraan ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka iyo shaqada ay wadaan shaqada in la sii laba jibaaro dadkaasna loo gurmado nin allaale iyo ninkii dal iyo dibad joogo oo dadkaas walaalihiisa Soomaaliyeedna u soo gurmado wax allaale wixii lala qaban kara lala qabto aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo deeqdii ay bixiyeen dowladda federaalka lacagtii 5,500 ahayd waa ku mahadsan yihiin waxaan kaloo ka rajaynaynaa wixii kaloo soo noqdana inay gurmadkaas ay nagala qayb qaataan oo qayb ka noqdaan
cid kasto Soomaali ahna waa u furan tahay walaalahooda inay caawiyaan walaalihiin caawiya dhibaatada Ilaahay ha naga saaro in cimiladii iyo waqtigii baa isbedelay xilli fatahaad ma ahayn xilli webi uu biyo keena ma ahayn laakiin cimiladii Soomaali oo dhan baa isbedeshay waxyaalo badan ayaa soo ziyaaday marka waxaan rabnaa in inta gacmaha la isqabsado si walaaltinimo ah la isu kaashado ninka taliska Africom ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Bari isla markaana ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsanaa Daacish taliska ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay sheegeen inay fuliyeen duqeyn ka dhanna kooxda Daacish ee Soomaaliya kadib markii kooxdaasi ay weerartay ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la weerarkaas oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka la yiraahdo Timirishleh oo qiyaastii 140 kilometir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaana weerarkaasi u dhacay 12-kii bishan qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in taliska uu qiimeeyay in weerarkaasi lagu dilay 7 dagaalyahanna oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya waxayna sidoo kale ay sheegeen inay ogaadeen in weerarkaasi aan lagu dilin ama aan lagu dhaawicin dad shacab ah Africom ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markii ay duqeynta ay dhicisay ay ciidamada Mareykanka ay ku sugnayeen aaga si ay talo iyo caawimaad u siiyaan ciidamada Mareykanka ee saaxiibka la ah waxaan sii wadi doonaa inaynu cadaadis ka saarno kooxda argagixisada isla markaana aanu saaxiibadeena Soomaaliya ka caawino in ay kala dhantaalaan howlgalladooda waxaa sidaas yiri agaasimo ku xigeenka howlgalka taliska Africom ee qaaradda Afrika waxa uu intaas uu sii raaciyay waxaan sii wadeenaa taageeradeena si aan wax la midka ah Daacish iyo Al-Shabaab uga ciribtirno Soomaaliya shalay ayaa deegaanka Timirshle waxaa ka dhacay iska horimaad u dhaxeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish waxaana ka dib xigay duqeynta ciidamada Mareykanka halka ay ka fuliyeen ugu dambeyntiina dowladda Uganda ayaa sheegtay in Soomaaliya u soo direysa diyaarado dagaal isla markaana ay qayb ka noqonayaan howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya dowladda Uganda ayaa doonaysa in Soomaaliya u soo dirto diyaarado dagaal si ay dowladda Soomaaliya uga caawiso la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya sida uu warbaahinta u sheegay afayaan u hadlay dowladda Uganda diyaaradahan ayaa ah kuwa gaar ah oo isla markaana ay yihiin kuwa ay u sameysan qaab casri ah diyaaradahan ayuu sheegay afayaanka in lagu wareejin doono ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee dowladda Soomaaliya ka taageeriyo dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab dowladda Uganda ma aysan shaacin nooca iyo tirada iyo goorta ay Soomaaliya imaan doonaan diyaaradahan casriga ah ee dowladdu Soomaaliya ay ugu deeqayso dowladda Uganda warkii aad ka daawanayseen rabsiin iyo saaxiibada qiimaha badan waa inaga inta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xigeen tuundi buqulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.